waxaan hadda waad aragteen iyo gobolka ku dhagan oo Galgaduud waxa weeye waxa ka socda dagaal qaraar oo khawaarijtii dalkan haysatay oo magaaladan ay u afduubnayd oo magaaladan cun qabatay 10 sano la soo dhaafay sidii ay xiibay u hoobanayaan sidii balanbaalis meel iftiina ama dab aragtay oo kale dabka ugu hoobanayaan wiilasha yaryar waxaan la ka rabaa diyaar garow inaan diyaar garowno si aan u soo afjarno maanta dowladda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo ajendaheeda koowaad waa dib u xoreynta dalka